wasiirka wasaaradda horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta galikii dambe u daawasho tagay garoonka kubadda cagta Alamse Stadium ee magaalada Burco ay ka socotay wareeg loo qabtay 24 kooxood oo ka kala socda kooxaha kala duwan ee ka ciyaara gobolka Togdheer. Boos Mire Maxamed wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland sidoo kale waxa uu si rasmi ah u shaaciyay in maalinta bari la dhigi doono roogii cagaarna ee loogu talagalay garoonka Alamse ee magaalada Burco. ugu horeynba waxa halkaas hadal loo soo dhaweeyay mahadnaq isugu jira ka soo jeediyay suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah ciyaartoydii hore gobolka Togdheer. halkan ugu mahad celinayaa oo la soo koobi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad iyo aad buugii dhalinyarada ee qaranka Soomaaliland ka dhabeeyay sidoo waxa ku qaban lahaa maantana idin muuqato shirkadda weyn iyo wasiirkii oo socda halkan jooga oo sidii roog u dhigi lahaayeen laga dhabeeyay dhalinyarada gobolka Togdheer sidii wax loogu qaban lahaa wasiirka iyo agaasimaha iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaarana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa siday uga shaqeynayaan dhalinyarada Soomaaliland qaranka Soomaaliland. waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee Burco maantana waxaan la joogaa wasiirkii ciyaaraha Burcana waxay kaga dhigtay kaarbadkay maantana kaarbadkay noo dhigay insha Allah maanta waa guul soo hoytay Togdheer gobolka Togdheer. ugu dambeyntii wasiir Boos Mire Maxamed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isla markaana ka dhawaajiyay waqtiga la dhigi doono roog cagaaran ee loogu talagalay garoonka Alamse ee magaalada Burco. waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha halkan oo iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda ciyaaraha iyo ciyaartooyga horeba sida iskugu dayeen inay sameeyaan ciyaartan fiican inuu halkan ku arkayno 24 tiim baa wada ciyaaraya. waxaan kaloo halkan doonayaa inaan kaga dhawaaqno reer Burco in doora halkan naga maagayay in doora la dacaydayay in doora roogii Burco la lahaa sanado badan oo naga horeeyay way jireen kuwa lama hadlayna laakiin inteedii waa la bilaabay laga bilaabo maanta berito roogii waa la dhigayaa meesha shaqada la qabanayaa waa roogii Burco oo la dhigo shirkadii kontaraageysana waa tan dhinacayga fadhida shaqadaas berito bay bilaabin doontaa haddii alla yiraahdo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ammaan badan ku leh inuu markiiba Burco iyo Berbera iyo waxa ku wada daray garoomada wadanka siday u soo kala horbaxeen ay u soo kala horbaxayeen qoladii reer Burco aad noogu yaray qaylada badnayd maasha Allah waa la dhigayaa berito haddii alla yiraahdo alxamdulillaah rabbil caalamiin hawshaas way naga soo gabagabowday. Shaakir Cabdi Axmed, SAB TV, Burco.